dowladda soomaaliya oo loogu baaqay inay fargeliso dagaalka mar kale laga cabsi qabo inuu ka qarxo gobolka sool xilli mar kale uu qarka u saaran yahay in dagaal culus si uu ka qarxo gobolka sool iyo dhadhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda faafaaina ka soo baxaya qaraxa goordhaweyd ka dhacay duleedka muqdisho al-shabaab oo howlgallo culus looga saaray dhul ballaaran oo istaraatiijiya dagaalka udhexeeye wasiirka gaashaanigga wasiir jaamac iyo maxamed cabdi awaare oo sii xoogaystay filla soomaaliya oo war culus ka soo saartay heshiiska ay la gashay beesha xawaad leh reisu wasaaraha dalka xamse cabdi barre oo ka wadaa kulamo kala duwan qadar iyo dadaallo socda qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa braim juwareedkeena daawadayyaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka lagtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada nagusabiire daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan dowladda soomaaliya ayaa loogu baaqay inay farageliso dagaalka mar kale laga cabsi qabo inuu ka dhaco qeybo ka mid ah gobolka sool xilli ay diyaargarow dagaal wadaan labada dhinac ee s c qaatumayo sidoo kale e maamulka somalilan ciidamadii ugu badnaa c khatumo gaadii dagaal iyo hub culus ayaa gaaray magaalada gumeys ee gobolka sool xilli sidoo kale maamulka somalilan dhankiisa ciidamadii ugu badnaa oo isugu keenay oog oo ah halka ay fariisimaha xooggan ka dhigteen ciidamada maamulka somalilan tani markii laga saaray agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascanood maxamed xaadir nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka hadla arrimaha ku aadan dagaalka magaalada laascanood ayaa baaq u diray dowladda federaalk ee soomaaliya xaadir oo wareysi siinaya mid ka mida warbaahnada dalka ayaa marka hore wax laga xumaada ku tilmaamay sii socoshada dagaalkan u dhaxeeya c c qaatum iyo sidoo kale maamulka somalilan dowladda federaalk ayuu ugu baaqay inay qaado tallaabo la xiriira dagaalka laas canood si xal loogu soo dabaalo dagaalka muddada dheer ka socday gobolka sool hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli labada dhamba ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey saraakiil <traumas> sarsaro oo ka mid ah ciidamada s c qhaatum iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulkii dhowaan lagu doortay magaalada laascaanood ayaa gaaray deegaanno ay ka mid yihiin gumays iyo deegaano kale iyagoo halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ah kii ugu xooganaa oo ay xilligan halkaasi ka wadaan sidoo kale wararkaaan ka helayno dhanka somaalilan ayaa sheegaya in gaadii dagaal oo horleh iyo sidoo kale ciidamo fara badan ba ay soo gaareen xadkaay la wadaagaan maamulka somalilan deegaanada s c qhaatuma gaar ahaan oog oo ah halka xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa gaadii dagaal iyo saraakiishii ugu saraysay ciidamada maamulka somalilan dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa kasoo <Saiqara>, baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka muqdisho qaraxan oo ahaa miine ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la dhigay meel u dhow goob ay ku sugnaayeen ciidamaha ka tirsan kuwa booliis iyo militaaro ee ka howlgalo halkaasi macadda khasaaraha dhabta ae ka dhashay qaraxan balse waxaa goobta gaaray ciidamaha ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kala duwan halkaasi ka bilaabay inta badan weerara qaraxyo ah ayaa ka dhaca waddada xiriirsa magaalooyinka muqdisho iyo afgooye kuwaasi oo lala eegta ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta midooda afrika loo soo gaabiyo admis dhanka kaleetana dowladda soomaaliya ayaa faahfaahinna kasoo saartay howlgallo culus oo ka socda gobolka galgaduud kuwaasi oo kooxda al-shabaab looga saaray dhul ballaaran oo istaraatiijiya ciidanka xoogga dalka kuwa daraawiishta iyo ciidanka difaaca shacabka ee macwuusleyda ayaa kooxda al-shabaab ka saaray dhul ballaaran oo ku yaalla inta u dhaxaysa waddada xiriirisa degmooyinka ceel buur iyo dhuusamareeb goobaha laga saaray kooxda al-shabaab ayaa waxaa ka mid a magaalada istaraatiijiga ah ee ceel la helay labadulle dhaban dhul iyo sidoo kale dhul ballaaran oo hawdka ay ku dhuumalaysanayeen degaalyanada kooxda al-shabaaba sida lagu shaaciyay bayaanka ka soo baxay dowladda howlgalkan oo xooggiisa uu ka socdo dhulka hawdka ayaa waxaa dowladu ay sheegtay in saacad kasta ay sii yareynayso dhulka ay ku dhuumalaysanayaan kooxda al-shabaab haraadiga ku haray deegaano ka mid ah maamulka galmudug howlgalkan ayaa imaanaya laba maalin ka hor markii ciidanka qaranka ay burburiyeen maleeshiyaada ka mid ahaa kooxda al-shabaab kuwaasi oo ku sugnaa laba deegaan oo lagu kala magacaabo xiin tubaal iyo sidoo kale ceel cali weyd oo ku yaala koonfur bari gobolka galgaduud bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in markaasi ilaa iyo afartan iyo ya saddex ka tirsan dagaalyanada kooxda al-shabaab la lagu dilay howlgalkan waxaana lagu burburiyey saddex gaari oo ay kooxdu lahayd sikastaba dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ayaa dardar ku socda iyadoo madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud uu muddo ku siman hal bil xarun ka dhigtay magaalada dhuusmareeb ee maamulka galmudug iyadoo weli uu ku sugan yahay furumaha dagaalka si loo soo afmeero howlgallada wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxauu ku sugnaa magaalada maxaas ee gobolka hiiraan isagoo maanta uga sii gudbay magaalada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe dhanka kaleetana waxaa marba markaa ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalka afka ah ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuura wa jaamac waare oo haatan ah ergeyga madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud u qaabiilsan ilaalinta rayidka ee goobaha colaadaha ayaa waxaa wasiirka gaashaandhigga ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay askartii iyo saraakiishii al-shabaab ku dishay weeraradii coosweyn iyo sidoo kale galcad wasiir cabdiqaadir maxamed nuur jaamac oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa soo jawaabay wuxuuna tilmaamay in dadka eedaynaya isaga oo ka soo horjeeda ay ku hadlayaan af khawaarij ayna kasoo horjeedaan howlgallada ka socda dalka sida uu hadalka u dhigay arrintan ayaa sidoo kale ka dhalatay fal celin xoog leh waxaana dadka ka hadlay ka mid ah siyaasiga cabdikariin nuur xuseen doob yare oo horey u soo noqday wasiir ka tirsan dowlad goboleedka hirshabelle kadib wareysi uu siiyey mid kamida warbaahinada dalka cabdikariin doob yare ayaa shaaca ka qaaday in eadda loo jeediyey wasiirka ay tahay mid culus balse aysan sax ahayn waare in si toosa uu ula wadaago warbaahinta maxamed cabdi waare khudbadiisa waa dhegaystay aniga ma aqaano qof mas-uul ah oo heerkaasi soo gaaray oo saamayntaasi leh inuu inta meediya tago uu sidaasi ku yidhaahdo aniga sax ilama aha ayuu waraysiga ku yidhi siyaasiga caanka ah ee cabdikariin doob yare sidoo kale waxau hoostaa ka xadhiiqay in loo baahnaa in xogtaasi aadka u weyn uu la wadaago madaxweynaha dalka iyo ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya si loola xisaabtamo wasiirka dhanka kaleetana raysal wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre oo ku sugan magaalada dooxa ee dalka qatar ayaa halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan ra-isul wasaaraha oo ka duulaya ahmiyadda uu dalka u leeyahay maalgashiga shisheeye ayaa maanta kulamo mirodhalaa la qaatay hoggaanka iyo xubnaha sare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka qatar kulankan ayaa looga wada hadlay sidii ganacsatada dalka qatar ay maalgashi uga sameyn lahaayeen dalkeenna sidaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska raiisul wasaaraha dadaallada socda ayaa qayb ka ah sidii soomaaliya ay u heli lahayd maalgashi caalami ah gaar ahaan dhinacyada tamarta wax soo saarka badda iyo beriga iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo garoommada dalka xamse cabdi barre ayaa sheegay in soomaaliya laga cafin doono deynta islamarkaana dalka laga xorayn doono kooxda al-shabaab xilli uu dalka ka socdo afmeerka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab si kastaba qatar ayaa ka mid a dowladaha carabeed ee taageero soomaaliya waxaana lagu xusuustaa in maray ahayd dowladda ugu dhow ee soomaaliya sannadihii uu hogaaminayay talada dalka madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo xukuumadda dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisa ciidanka soomaaliyeed oo haatan samaynaya dib u kabasho kadib tababarro caalamiya oy heleen xilli uu dalka ka socdo dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab daawadayaal qodobkaasi ayaa u dambeeyey brahim jawareedkan hadii nala soo gaartan qaybtan fadla muuqaalka lygt aba unaa sii sheer garey saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyay baraaha bulshada